waxaynu ka hadli doonaa kelmadeennan arkaan islaamka mid ka mid ah oo ah xajka. Waqtigii la xajayna waa joogaa, ciddii ilaahay u sakhirayna isagaa garanaya. Markaa si dadku fursadda ay uga faa'iidaystaan, cilmigiisana wax u yeeshaan. Waxaan ku soo ururin doonaa insha allahu 10 qodob oo axkaamta iyo ujeedooyinka xajka ah, oo ilaa lixdameeyo qodob meelaha isugu soo ururaya. Wacjiradaynu odhan karna kama maarmi karo qofka doonaya kitaabka xajka inuu barto ama uu xajka ku soo cibaadaysto. Waxaynu ka duulaynaa Allah inaga aqbalay khibrad soo socotay rubuc qarni ama 25 sano u dambeeyey oo aynu hawsha xajka ku dhex jirnay. Marka waxaan ku soo ururin doonaa si koob kooban faahfaahintana qofku halkeeda ugu tegi, laakiin waqti badan bay uga baahantahay faahfaahinta, waayo waynu isku soo cufaynaa si aynu dhowr iyo 10 daqiiqo ugu soo ururino insha allah lixdameeyada qodob. Ugu horrayn, tilmaanta xajka. Xajka waxaa la yidhaha qasad af carabiga, meel loo qasto. Halkana waxa weeye guriga Ilaahay oo loo qasto oo lagu soo cibaadaysta xaj iyo cumro. Xukumkiisu dee arkaan islaamkiibaabu ka mid yahayo waa farad. Walillaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila waatimu lxaja waalcumrata lilaah. Waa aayadaha daliilka waa waajibnimadiisa. Xadiidkii rasuulkana wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, islaamka 5 tiir baa lagu dhiso xajkaa ku jiray. Xajku wuxuu leeyahay shuruud lwujuub, shuruudo marka qofka laga helo uu ku waajibayo. Shuruudahaas waa 4. Qofku waa inuu muslim yahay oo uu miyir qabaa oo uu mustatiic yahay. Mustatiic waxaynu uga jeednaa awood dhaqaale helayo, iyo shardiga 4aad oo ah inuu qaan gaadhay. Dadkaasu ku waajibaa. Xajku waxa uu leeyahay arkaan tiirar uu ku taagan yahay, sida salaaduba tiirar u leedahay. Tiirarkiisu waa 5. Qofku inuu xajka soo xidho, inuu dawaafka la yimaado kacbada, Safa iyo Marwo dhexdooda inuu dawaafo, inuu timaha iska xiro, iyo Carafa inuu tago. Xajku wuxuu leeyahay waxyaabo waajibaada, oo halkan way kala baxaan waajibka iyo faralku marka xajka la marayo. Waajibku waxa weeyaan shay haddii aad ka tagto dhiig baad ku kabaysa neef xoolaha, laakiin arkaantu waxa weeye shay haddaad ka tagto ama xajkii uu dhimanaya ama weli kugu taagan oo aan kaa dhacayn. Waajibaadkiisaas waa 6. Qofku waa inuu xajka ka soo xidhaa miiqaadkii loogu talagalay, qolo walba meel buu cayimay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waajibaadkiisa waxaa ka mid a maalinta Carafa, inuu gabalku kuugu dhaco oo aanad ka hor ka imanin iyadoon gabalkii dhicin. Habeenka ciidda in Musdalife loo soo haydo. Habeenka 12aad iyo 12aad in Mina la joogo. Buuraha in la tuuro maalinka 10aad, 12aad, 12aad. Iyo ugu dambeyntii wadaaca, tawaafu wadaac. Oo markuu qofku sii anba baxayo waa inuu sagootiyaa kacbada, isaguna waajibaadku ku jiraa. Xajku waxa uu leeyahay mubdilaat, waa qodobka 5aad, waxyaaba buriya. Waxyaabaha burinaya waa 2. Xajkaagiiba baaba noqonaya. Haddaad Carafa seegto, xajkuuma jiro sanadka, adigoo xidhay oo ku dhex jiro intii kala sameeyey ayaa Carafi ku dhaaftay, xajkaas wuu dhintay. Alxaju Carafa, rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, xajku waa Carafa. Waxaa 2aad oo kaa burinaya jimaac, xaaskii uu watay oo qofku u galmoodo intaanu xalaaloobin ka hor, qabla taxalluli alawwal baalaya, maalinka ciidda intaanu xalaalowga hore gelin. 2aadaasun baa buriya. Xajku waxa uu leeyahay sunnayaal aan ka xusuusan karaa ilaa 14. Waan dareerin doonaa insha allahu. Waxaa ka mid ah talbiyada, in labayka allahuma la akhriyo, iyo in dhar cad la xidho. In dhar cad la xidhaa sunnayaasha ka mid tahay waajibaadka kama mid aha. Haddaad laba shiid oo dhar cado, dhar aan cadaynoo madow iska hilaabato, laba go'ah wuu ku ansaxayaa. Laakiin sida innagaba caddaanku sunnaha inoogu yahay, ayuu qofka xaajiga iyo qofka nool iyo qofka dhintayba dharka caddi sunno ugu yahay. Waxaan taa u adkaynayaa dadka qaarkood baa u qaata ixraamka caddi inuu waajibaad ka mid yahay, ka mid baa waa sunnayaasha. Waxaa ka mid a mayrashooyinka. Mayrashooyin badan buu xajku leeyahay, oo marka la xidhanayo iyo marka Maka la gelayo iyo marka Carafa la joogayo.
waxa sunayaasha ka mid ah tawaaf alqudum marka uu qofku xaj kaliya la imarayo xaj kaliya uu gudanayo tawaaf baa jira isaga tawaafka salaanta la yiraahdo oo kii hore tiirka aan ahayn labada ragacadood baa ka mid ah ee lagu tukado maqaamu ibraahim agtiis ee tawaaf walba ka dambeeya waxaa ka mid a rabalkii ee dibaaca qofku marka uu saddexda jeero hore tawaafka wado waa ragga uun inuu yaro gucleeyaa sunno ah jeeniqaarna uu sameeyo jeeniqaarku macnaha go-ii buu saa u jeeniqaaranaya waynu iska garanayna sunnayaasha waxaa ka mid a khudbadaha oo xajka khudbadaha la jeediya marka tacarafo waajiba laga reebo kuwa kale waa sunnayaal dhunkashada dhagax xajarulaswadka iyo salaantiisa sunnayaashaasay ka mid yihiin allaahu akbaro badan buu xajku leeyahay oo siduu talbiye u leeyahy takbiirna wuu leeyahy ilaa maalinta ciidda marka dhagaxa la tuurayo inta ka horeysa talbiyaa la akhriyaa wixii ka dambeeyana takbiir baa la akhriyaa iyadoo rasuulka lagu dayanayo sala allahu calayhi wasalam hoyaatinka habeenka maalinka sideedaad joogitaanka mina la joogo marka xajka loo sii baxayo iyo habeenka sagaalaad in loo hoydo mina intaan carafo la tegin sunnayaashu ka mid yahay waxaa ka mid a hadyiga oo hadyigu midna waa waajib midna waa sunni haddii aanu wax kugu waajibay jirin xoolaha la qalaya xajka qodxiyadaynay la mid yihiin oo waa sunni tatayub baa sunnayaasha ku jira qofku markuu xaj iyo cumro xidhanayuu maydho waa inuu cadar sii marsado waa ragga weeye xajku wuxuu leeyahy adkaar fara badan oo midba meel gaara la akhriyayo ducaa buu leeyahay alxaj afdalu ducaa ducaa yowmi carafa ducaa waxaa u fadli badan buu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam ducada maalinta carafa sunnayaasha waxaa ka mid a qasru salawaat fi lmashaacir in salaadihii la gaabiyo oo maalan inta uu joogo xajka ku maqan yahay qof salaadihii wuu gaabinayaa afar afarta ahaa qodobka toddobaad xajku waxa uu leeyahay waxyaabo loo yaqaano maxduuraatu lixraam oo ilaa tobaneeyo aan ka xusi karno oo qofka xaajiga ama cumraysanaya loo diiday waxaa kow ka ah raggu dharka tolan ma xidhanayaa dumarkuna bahalahan gacmagashiga ehan golofiska la yidhaha niqaab gacmagashiga iyo niqaabka ma gashanayaan laakiin dee iyagu dharkii tolaa way gashanayaan waxaa ka mid a waxyaabaha loo diiday inuu qofku madaxa daboolo iyo wejiga waa loo diiday ragga ciddiyaha ma gurayo qofku timahana meelay ku yaallaanba ma xiirayo wax udgoon ma marsanayo inta uu cadarka xidhan yahay ille markii hore uu soo udgoonsadee galma ma samayn karo muqadamaad iyo nikaax nikaax iyo muqadamaadkiisa ma samayn karo macnaha guur iyo wixii guur la xidhiidha ka horeeya haasaawuhuu ka mid yahay khudbaddu ay ka mid tahay ma samayn karo waxaanu samayn karinoo maxduuraadka ku jira dhirta xaramka ma goyn karo mana ugaadhsan karo sida suuratulmaa'ida ilaahay uu ku sheegay halkaa waxaan ku dareeriyey waxyaabihii loo diiday oo toban ka mid ah hadduu tobankaa mid ka mid a sameeyo qofkii waxaa ku waajibaya inuu neef xoolo a qalo neef fadhiya inuu qalo ama dee uu bixiyo raashinkii iyo fidyada qaybtii kale ee qur-aanku uu sheegay qodobka sideedaa xajku wuxuu leeyahy mubaaxaat waxyaabo qofka u bannaan oo aan loo diidin waxaa ka mid a isagoo ixraaman inuu waqtigu doono maydhan karo mararka qaarkoodna waaba sunnaba waxaa ka mid a inuu dharkan cad bedeli karo oo mararka qaarkood buu kugu uskagaysanayaa dhididku badanayaa waqtiyada kulaylka mar baad bedeli kartaa mar labaad baad bedeli kartaa kii uska gaalahaa uun la soo lignaan maysid waxa uu xidhan karaa qofku kiishadii dhexda uu ku xidhanayay dallaayadii uu hadhaysanayay saacaddii uu gashanaa iyo muraayaddii iyo kabihii dusha furnaa ee aan buudhka ahayn ganacsi buu xaqu leeyahy inuu shaqaysan karo inta uu ku jiro xajka sida suuratu lbaqara ee ilaahay ku sheegay laysa calaykum junaaxun an tabtaquu fadlan min rabbikum idinkoo xajka ixraaman waa iska shaqaysan kartaanoo qofku masaariiftiisu la soo bixi karaa alaabu xaraashi karaa waxaa ka mid a tacajulka qofku maalin koob iyo tobnaad iyo laba iyo tobnaad kolkuu buuraha tuuro minana u haydo horay buu kasii tegi karaa oo maalinka saddex iyo tobnaad uu iska dhaafi karaa waxaa ka mid a niyaabatuljabaraat qofku hadduu tuuran kari waayo buuraha ama cidhiidhi ay ku noqoto waayeel uu yahay ama xanuunsanayo hebelow ama heblaayo iga soo tuur wuu odhan karaa way u bannaantay attacajul bacda muntasafi layli laylat almusdalifa habeenka ciidda ah marka la gaadho habeenka kala barhkiisa dadka caadiga waxay ahayd inay subaxii ka lahaan oy xagga buuraha u ka lahaan laakiin dumarka iyo caruurta nebigu wuxuu u fasaxay
inay iska sii guuro geli karaan qofka dabcan iyaga wadaana la midun buu noqonayaa oo waa loo fududeeya oo intaa waagu bariyay inaan saxmaddu isku dhicin ayaa lay hore u sii socda. Dadka ummadda u adeegaya sida kuwa xoolaha raacaya iyo kuwa biyaha dhaaminaya, nebigu wuxuu fasaxay iyagana inay buuraha taqdiim iyo taakhiir ku samayn karaan tuurashadooda, oo maalinka 12aad bay wada tuurayaan, labada cishee dambena way iska tegayaan, ama maalinka 12aad intay maqnaadaan iyo maalinka 12aad wada tuurayaan. Qodobka 9aad xajku wuxuu leeyahay maqaasid, waxyaaba ujeedooyinaho laga leeyaho shaaricaynu ka leeyahay. Waxaa ka mid a taxqiiqu tawxiid, in tawxiidka ilaahay la hirgeliyo, taasi talbiyaday ka muuqanaysaa, takbiirtay ka muuqanaysaa, ashahaadada mar walba la akhriyayaabay ka muuqanaysaa, hadalkuu ilaahay nebi Ibraahim la hadlayo, xoolaha la gowracayo markuu ilaahay ka hadlayo, tawxiidku waa calan ka taagan xajka. Waxdatul umma maqaasidiisa iyo ujeedooyinka waxaa ka mid ah in ummadda lagu mideeyo, oo ummad fara badan ba halkaa isugu imanayso, dadkii muslimiinta ah, taswiyatu nnaas baa ka mid ah, dadka inuu ilaahay simo, kii madaxda ahaa iyo kii maalqabeenka ahaa iyo kii miskiinka ahaa, dhar cad bay wada xidhan yihiin, dhammaantood way simayn, waxyaabii borotokolaadkii ay ku kala duwanaan jireen ma laha maalintaa. Dikriyaad buu leeyahay xajku xusuuso mustaqbalka soo socda iyo maadigaba. Mustaqbalka waxaynu ku xusuusanaynaa dadkii amaamullah ilaahay wada hortaaganoo soomaalidu ku yidhi allahuma labeek, macnaha wada mudh iyo gacana wax alla waxay sitaan aanay jirin. Kamaa bada'naa awala khalqin nuciidu, sidaan khalqiga ku bilaabay baan kusoo celin doonaabaa ilaahay wuli. Taa wayna xusuusinaysaa, maadigana wayna xusuusinaysaa oo dadkii naga horreeyey meelihay cagta saareen nebi Maxamed iyo asxaabtii iyo nebi Ibraahim, waxyaabo jibba iyo jacayl dadka ku abuuri kara iyo xusuuso ayuu leeyahay. Wax walba xusuus baa lagu xirgeeyaa. Xajku waxa uu leeyahay manaafic dunyawiya wa ukhrawiya, dheefa adduunyo laga macaasho iyo qaar aakhira labadaba uu leeyahay. Kuwayaalaha dunyada qaar baynu ka soo sheegnay, kuwa aakhira waxaa ka mid ah in dembiga lagaaga dhaafayo. Rasuulku siduu tilmaamay sallallahu calayhi wasalam, qofka xaje aadaabta ilaaliya dembiga wuxuu ka noqonayaa maalintii hooyadii ay dhashay oo kale. Alxaju lmabruuru laysa lahu jazaaun ila aljanna, xajka lagu samafalay abaalkiisu waa janna buu nebigu yihi. Xajku waxyaabuhu daweeya waxaa ka mid a dembiga iyo faqrigu dadka ka buufiyaa, sidaana xadiid baa ku sugan. Xajka iyo cumradu dembiga iyo faqriga dadka waxay uga buufiyaan sida buufimadu ay xadiidka uga saartay ciidda ama dahabka. Xajku maqaasidiisa waxaa ka mid a tacmiiru shacaair aw lmashaacir, waa shaciiro weyn, calaamad weyn oo muuqanaysa wey, ina safaa walmarwata min shacaair illaah faman xaja albayta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima. Shaciir iyo shacaair waa calaamooyin waaweyn oo diinta ilaahay ay leedahay oo aan la ogolayn marnaba inuu baaqdo. Xataa berigii dhaweyda dee karoonaha markay culimmadu isu tegeen waxaa leeyahay xajku ma baaqan karo, laakiin in dee shaciiradan lagu ogaa waa inay timaadaa, waa tii 1000 qof oo 600 u shaqaynaya ayaa meesha la keenay, waa 1000 qof oo 600 u adeegaya si aanay u baaqanin xajki. Waxyaabaha maqaasidiisa waxaa ka mid a quwada muslimiinta inay iyaguna arkaan oo is arkaan muruqyadooda, isla markaa cadowgana haybad ay u noqoto. Nin Maraykan ahoo ciidamadan khaliijka jooga mar ka mid oo eegayay iyada oo xaramka 2 milyan ay ku tukanayaan, ayaa markuu wuxuu arkay markuu imaamku sarkaal buu ahaa ciidanka haystay, dee dabcan TV uu ka eegayaa, markuu arkay iyadoo mar keliya allahu akbar kolkaleena ay wada sujuudayaan oo ay wada kacayaan, ayaa wuxuu yidhi si fiican bay u tababarayn. Military, luqadii military unbuu ku hadlayo, waxa uu yidhi kuwan ninka qurayahay amar markuu siiyo ay wada sujuudayaan, wallaahi si fiican bay u tababarayn buu tirada inta leeyahay. Waxaa ka mid a maqaasida tawsiicul aafaaq, dadka muslimiinta in loo ballaariyo mugga maskaxdooda, oo qofku markii si hore wuxuu iska joogay reerkiisa iyo tuuladiisa, markaasaa ballan dheero weyn waxa la ahayd reer yaroo 2000 ama 3000 oo qofa, markuu arkaa buu odhan jiray reer hebel, waa lafii reer hebel fara badan ah, muxuu ilaahay badiyey. Laakiin marka uu halkaa tagu 2 milyan 3 taago ee sida daad dulun dulcaynaya u arko, wuxuu odhanayaa war dad baanu aragnay meesha ilaahay ma wuxuu na tusay. Reerkiisii markaa wuxuu arkayaa wax yaroo iska saluuga, wuxuu arkaya talweyne ballaadhan oo caalamiya inuu leeyahay oo garaadkiisiibaa kobcaya oo kor u kacaya. Qodobka 10aad, masaa'il xajka dadku isweydiin karaan, waxaa ka mid a alxaju wadayn,
qofka hadii xaj lagu leeyahay dayn lagu leeyahay ma xaj karaa haa hadii qofkii daynta kulahaa uu fasaxo ama daynta waqtigeeda uu dambeeyo laakiin daylihii hadduu ku haysta lacagta xajka qofka daynta sii alxaju waalzawaaj inankiioo diyaaro ah inuu guursado oo lacagtii xajka haysta ma xajku horaysinaya mise guurka hadduu sina ka baqayo guur ku horaysiinaya hadduu iska miyir qabo si cagaha dhulka ku hayana xajku horaysiinaya xajka iyo niyaabada qofka xanuus aan idhaahdo xanuun uu hayo aanu ka kici karayn ima ama naafada ah ama dhintay waa laga soo xajiyayaa waxaa se ka xajiyaya qof hore u xajiyey xajka iyo ziyaarada madiina madiine in lasoo booqdaa xajka kama mid ahaa waa muhiim inaad fahamtaa laakiin waxay ka mid tahay sunnayaasha masaajidka rasuulka in lasoo booqdo sala allahu calayhi wasalam marka masjidkiisa la booqdo kadibna qabrigiisa iyo shuhadaa uxud iyo baqiic iyo goobahaasaa lasoo booqanaya waxaan taa uga jeednaa dadka qaarkood baa idhaha haddii aanu madiine soo marin xajba ima ansixin halkaasaa warwar uu ku dhacaa xajka qofku marka uu dhammaysto waxaynu ihi dawaaful wadaac baa lagu leeyay inuu kacbada sidii uu salaan ugu bilaabay ugu soo celiyo marka dambena salaan ku sagootiyo qof qudhaa laga dhaafay waa ruuxa dumarka ah ee dhiigga caadada iska leh dhiigga caadadu hadduu ka yimaado sida xadiidka saxiixa ku sugan iyadu way iska anbabaxaysaa waa laga fududeeyey waajibka waajibaadka ka mid ee loo yaqaano dawaaful wadaac shan toddobiyo tobankaa daqiiqeynu axkaamtii xajka kusoo ururinay idan qofkii doonaya inuu si fiican uga bogtana cajaladuu sii dhugan doonaa insha allahu allahay nagu anfaco camalkii iyo cibaadada dhammaantiina allahay naga aqbalo dembigeenna iyo kii waalidkeenna allaha dhaafo sala allahu calaa nabiyina muxamedin waalihi wasaxbihi wasalam